إسرائيل أي أحد مرتاي عيدا مدى ملتيري جاءه سومالي لان يكو هو انتهى إسكو خرف ديا قلبيت كقبل كسول يدو عمال مه يودن بيسيل لقدر إما يي دغدغيو علاديت ديجا مداسي محاين كو جان كرنا حلفا دبرق سول أو شيء جاي إنه يور كقاضي يعني عيدا مدى ملتيري جاءه سومالي لان سيدو كرنا صور دوبي عيدا ما ترى بدن قبل كسناج يا قلبيت كقبل كسول يا رها ساند ملتيري وكسو دكتي دكده بوساسو تاسيو لقى بهي مقالو اسم الله انت اي كو تلا جرتو هو انت مقالد الله سعان ود مخا او ميليا لا سومالي لان وربحينتينن اي نو كسو كوبينا وراركي او دنبيي ديغان كسلينتا او قلبيدكا غوبلكا سول كو يالها ايا الى وريديد وخا اي شيغيان ان اي عيدمدا سومالي لان يو كو هوين كو دحمرتي اسرساسين كوبان تاسي او اي عيدمدا حلفدا بريغا سول تجابينيه gutooyinka halkaasii ku sugan iyaga oo difaacoodii hore uga soo durkay sida ay la wareediyadu ay warbaahinta xuquuqaha u xaqiijiyeen hase yeeshee ciidanka Soomaaliland oo heegan ku jiray ayaa iska waabiyay waxana ay ku noqdeen fariisimadii ay ka difaacayeen magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool lama sheegin wax khasaare ah oo dhexmaray labada dhinac iyo sidoo kale saanad military oo ay kala qabsadeen tani ayaa hordhac u ah qorshaha xulfada bariga Sool ay ku doonayaan laba gobol iyo ka badan inay kaga helaan gudaha Soomaaliland iyagoo isu qaybiyay gobolada Sanaag, Togdheer iyo sidoo kale Sool xukuumadda fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya ayaana u ballan qaaday inay qoonsanayso hadii ay labadan degmo wax ka badan gacanta ku soo dhigaan kuwaasi oo ay ku mintidayaan sidii ay u heli lahaayeen laba gobol iyo wixii ka badan oo deegaamada Soomaaliland kamid ah qorshahooda waxa aan ka maqnayn buunbuunin iyo inay muuqaalo baraha bulshada ku baahiyaan kuwaasi oo badigoodu ah waxba kama jireen ciidan beeleed ay dhawaan ku baahiyeen muuqaaladiisa baraha bulshada ah ayaa waxa ay sheegeen inay tababar u soo xireen hase yeeshee ila wareediyada ay warbaahinta xuquuqaha helaysay u dhun daloola ayaa sheegaya inay tiradiisu badnayn sidoo kalena ay yihiin ciidan beeleed hayla casi ah oo aan tababar iyo tayo fiican toona haysan 15 qabaal oo ka soo degay magaalada Boosaaso ayaa lagu muransan yahay cid saxda ah ee lahayd iyadoo la leeyahay qaar ka mid ah deegaamada Soomaaliland ayaa hubkan dirsaday kuwaasi oo uga soo degay magaalada Boosaaso iyagoo u sii dhexmaray xulufada bariga Sool iyaguna ay u fududeeyeen sidii ay hubkaasi ula soo degi lahaayeen maamulka Saciid Cabdullaahi Dani oo baabuurtaasi xayiray markii la garan waayay cid rasmi ah ee ayaa ila wareediyadu waxa ay sheegayaan ugu dambeyntii inuu soo fasaxay oo saanadaasi ay soo gaadhay meeshii laga lahaa garaadada bariga Sool iyo hoggaamiyaha jabhada magaalada Laascaan oo ayaa waxa ay sheegeen bisha barakeysan ee Rabadaan haday dhamaato oo ciidda laga baxo inay weerar ku kala bixin doonaan deegaamada gobolka Sanaag Sool iyo sidoo kale qaybo ka mid ah Togdheer weeraradaasi oo ay uga jeedaan isbalaarin iyo inay helaan gobol iyo wixii ka badan oo iyaga u gaara Soomaaliland maxa uga meel yaalla ayay shacabku isweydiinayaan daandaansiga iyo duulamada huwantu ay haatan qorsheynayaan hase yeeshee si rasmi ah looma ogaan karo talaabooyinka iyo qorshayaasha militaryga maadaama ay kala yihiin dawlad iyo jabhad isku qorshey iyo isku system ma aha ciidamada militaryga ah ee Soomaaliland iyo kuwa huwantu oo waxa ay ku kala duwan yihiin talaabo kasta oo ay qaadaan inay soo duubaan iyo qorshayaasha militaryga Soomaaliland inay yihiin kuwa qarsoon saraakiil sarsare oo ka tirsan militaryga Soomaaliland oo aanu la xiriirnay ayaa waxa ay noo sheegay inay talaabooyin ka dhana qaadi doonaan huwanta maalmaha fudud ee nagu soo haya sida oo kalena ciidamada militaryga ah ee Soomaaliland ay 8 bilood ugu dambeysay u diyaar garoobayeen sidii ay ugu noqon lahaayeen fariisimadoodii ay lumiyeen 25kii bishii 8aad ee 2023 waana qorshaha xukuumadda uu hoggaamiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inay gaadho xuduudka Soomaaliland inkastoo xulufada bariga Sool ay haatan isu dhigeen maamulka madaxbanaan Soomaaliland sidoo kale sameysteen ciidamo jabhada oo ay haatan doonayaan inay ku ballaarsadaan dhulkaasi hase yeeshee ciidamada Soomaaliland saraakiil sarsare oo ka tirsan ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen inay si degdeg ah uga jawaabi doonaan daandaansiga huwanta magaalada Laascaan wixii wararka kasoo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena su'aal